بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، ما أنتوا حن كهل دورنا وحلى هذا International System of Units وعشر كسدحات مادية فيزيكا كفصل كفومن. فضلا نديا نقول عصوب تهاي جنال كسبسكرايب غري شير إلي كومنت وإن داك إلوي إن شاء الله دو إلي راهو عشر كوحون غنو غن دورنا ميت حناء سيدا هراء وصوش شاقنايبا وحن سوق هذا الله بعشر ومادية فيزيكا كفصل كوات عشر كوات عشر كلوات كانوا حوا وعشر كسدحات 1.3 وحكو قادن دورنا International System of Units. كهر انت انا قيحين International System of Units وحار ربا مرك هوري انا هور راع يركب به وحلي لها ذا هالبيك يونت محلي لها ذا هورينا وقصو الشيء هالبيك واسو قيحي هادا نسفي عن وقيح دونا دو إليك ان شاء الله. مرك هوري وحار ربا ان سم اكسامبولس اسو قاتو انت انا قيحين وحلي لها ذا هالبيك. اوكي مرك هوري مركي تسالحان ميشن اسمينينا موحا عبيرينو سفو ضد لومو تريكوبي كروحاس تسالحان دي اهيتيد عانو اما سكر waxa u baahan tahay inaad fahanto inta quantity oo caana ah ama inta quantity oo sokor aadi ah ka hadlaysaa inaad ogtahay raba tusaale ahaan hadda fiiri si marka intaas aan ogaano waxaan u baahanahay quantity standard ah oo lagu cabiro shuxas oo comparison lagu la sameeyo quantity ga standard ka ah marka oo comparison lagu la sameeyo ayaa waxa la leeyahay unit la leeyahay macna waxa ku dhahay measuring is not simple like counting cabirada si fudud looma tirikoobi karo tusaale ahaan hadda hadii aan glass oo caano ku jiro caanahaas dhalo waa midhi kari tusaale hadduu sokor yar bac ay ku jirto sokortaas kiilo waa midhi kari si fudud muujin koobi kari maxaa u baahanahay waxaa u baahanahay some standard quantity oo aan la barbar dhigo si aan u sheego waxa uu yahay standard quantity gas standard quantity waxa waa waxdi cabirkiisa la og yahay tusaale ahaan sokortaan bacda ku jirto hadii aan rabo inaan ogaado waxa ay tahay miisaanka dhinac ka saaraya dhinac kale standard quantity oo dhagaxi ayaa saaraya markii la ku tijaabinaya marnuskii la ku tijaabinaya adi marka standard quantity u baahan tahay oo waxas aala barbardhigtay si cabirkiisa aad u tirkoobtid sidaa daraaddeed standard quantity gaas oo aala barbardhigaysid waxaa la yiraahdaa unit ayaa la yiraahdaa marka wuxuu ku leeyahay measuring is not simple like counting cabirada si fudud looma tirkoobi karo for example tusaale ahaan if we need hadii aan u baahano milk caano or mise sugar sokor we must also understand sidoo kale waa inaa fahannaa how much quantity of milk imisa quantity oo caana ah or sugar ama sokor ah we are talking about aan ka hadlayna das hadaba there is a need waxaa jirta baahi loo baahan yahay of some standard quantities xaddi beegaal ah for measuring wax lagu cabiro or amise comparing lala barbar dhigo annan quantities xadiidas aan la garanayn fiiri haddii aad haysid milk ama sugar waa annan quantity cabirkooda lama ogo sidaa daraaddeed si cabirkooda aan u ogaano waxa aan ka hadlayno waxaa u baahanahay standard quantity oo lagu cabiro ama lala barbardhigo xadigaas aan la garanayn marka this standard quantity marka xadigaas beegaalka ah ayaa iskoolad waxaan ku magacaabeynaa unit ayaan ku magacaabeynaa for example tusaalena waa soo qaadanay horena waa usoo tusaaleynay haddii aad rabtid inaad cabirtid saxan yar oo bariis saxan yar ku jiro oo miisaanka aad saartid marka hore inta aad ka rabtid aa ogaanay adi tusaale ahaan waxaa rabtaa briiskaas inaad ogaato waxa uu yahay waxaa soo qaadanaysaa standard quantity oo ah dhagaxii miisaanka dhinac kale laga saaraay briiskii dhinac kale ku shubaysaa marka dhagaxaas waxa waa waa standard quantity la yiraahdaa briiskan inta lagu shubayna waa unknown quantity waa marka si loo cabiro briiskan waxaa lala barbar dhigayaa standard quantity lala barbar dhigayaa waxaas marka standard quantity oo lala barbar dhigaayo waxaa la yiraahdaa unit halbeeg la yiraahdaa marka halbeeg hadaa maqashid wax kale ma ahan waa the standard quantity used for the comparison waa standard quantity ama haddiga beegaalka ah ee loo isticmaalayo isbarbar dhiga marka wuxuu leeyahay measuring is not simple like counting cabirada si fudud looma tirikoobi karo for example tusaale ahaan if we need hadii aan u baahno milk caano or amise sugar sokor we must also understand waa inaa fahannaa how much quantity of milk imise quantity oo caana ah or amise sugar sokor ah we are talking about aan u baahanna das hadaba there is a need of some standard quantity waxaa jirta baahi loo baahan yahay standard quantity xaddi beegaala for measuring ee lagu cabiro or amise comparing lala barbar dhigo annan quantities xadiida aan la garanayna this standard quantity xadigan beegaalka ee lala barbar dhigayo annan quantities ka ayaa iskoolad waxaa lagu magacaaba unit halbeeg ayaa lagu magacaaba marka halbeeg waa sheek waa soo koobnay waxaan leenahay waa the standard quantity using for the comparison waa xadiga beegaalka ee loo isticmaalayo cabirada ama isbarbar dhiga intaas waxaan umaleynayaa inaan isla fahannay qaybtan waxaa ku qeexinay marka wax la yiraahdo halbeeg marka warkaas tirada badan dhan inaad iska soo koobtid kan adaa wax lagugu fahansiinaya macnaha laakiin waxa anaga akarna waxaa waa muhiimadda ah unit maxaa la yiraahdaa
هذا unit marka ay soo koobno waxa leenahay unit waxa way marka wax la cabirayo shalna waa soo qeexni waxa aan cabiraad waxa waa isbarbardhig laba shay la isbarbardhiga laba quantity midna aanan u yahay midna aanan u yahay waxa aan marka wax la cabirayo oo isbarbardhig la sameeyo xaddiga cabirkiisa la og yahay oo standardka ah ayaa waxa la yiraahdaa unit halbeeg ayaa la yiraahdaa marka intaas waxa way waxa ugu baxay definition of unit ayaa meesha ugu baxay okay international system of unit maxa la yiraahdaa marka da qeexina International System of Units waa sistemka caalamiga halbeegyada waxa jira General Conference ee looga hadlay culayska ee lagu qabtay magaalada Paris ee dalka Faransa qarniga 19aad ama 1960kii ee waxa marka lagu soo saaray meesha system oo cabirada loo adeegsanayo dunida oo dhan ama system wax lagu cabiro systemkaas wax lagu cabiro oo shirkad lagu soo saaray waxa loo bixiyay International System of Units loo bixiyay wuxuu leeyahay the general conference shirka guud on weight ee culayska lagu hadlay and measures ee cabiradaha heli ee lagu qabtay in Paris lagu qabtay 1960kii adopted waxa laga soo saaray worldwide system dunida dhan ay adeegsanayso of measurements ee cabirada loo isticmaalayo systemkaas marka waxa loo bixiyay international system of units ayaa loo bixiyay waa systemka caalamiga halbeegyada the international system of units systemka caalamiga halbeegyada is commonly referred to as waxa loo qaata SI ayaa la yiraahdaa SI units SI ayaa loo soo gaabiyaa SI waxa u taagan tahay waa system of international marka unit aad raacsiisa kartaa adiga SI unit aad dhigi kartaa SI unit marka waxa waa international system of units marka system kaas marka waxa loo soo gaabiyaa SI marka SI system ama international system of unit hadaan maqashid wax kale ma ahan waa system dunida dhan isku raacday oo wax lagu cabiro waa ee 1960kii ayaana la dejiyay oo shir ka dhacay magaalada Paris ee dalka Faransa ayaa lagu soo saaray marka international system of unit hadaan maqashid waa system ee dunida dhan isku raacsan tahay lana dejiyay 1960kii magaalada Paris ee dalka Faransa lagu dejiyay waxana loo soo gaabiyaa SI loo soo gaabiyaa system kaas marka waxa la yiraahdaa international system of units kaas la yiraahdaa marka international system waa is a globally agreed system leh waa system dunida dhan isku raacday ee wax lagu cabiro ma fahanti waa international system of units waxana loo soo gaabiyaa SI ayaa loo soo gaabiyaa intaas waxaan u maleynayaa ina isla fahannay meesha waxa ugu baxnay marka international system of units iyo halbeegii qixitaankiisa meesha ugu baxnay waxa galayna marka ustaad sidaan ognahay waxa soo baranay physical quantity laba nooc laba loo qaybiyaa basic physical quantity iyo derived physical quantity marka labadaba base physical quantities ku xiliyeen halbeegyo derived physical quantity nu xiliyeen halbeegyo marka halbeegyadoodu maxay yihiin halbeegyada ay leeyihiin base quantities ku xiliyeeyaa base units halbeegyada ay leeyihiin derived quantities ku xiliyeeyaa derived units marka go waxa baraneena waa maxaa lagu magacaabaa halbeegyada lagu cabiro base quantities waxa leenahay halbeegyada lagu cabiro base quantities waxa la yiraahdaa base units ayaa la yiraahdaa base units waxa waa the units that describe waa halbeegyada kaasoo lagu cabiro base quantities lagu cabiro ayaa arkoolad waxa lagu magacaabaa base units ayaa la halbeegyada lagu cabiro base quantities ka ayaa waxa la yiraahdaa base units ayaa la yiraahdaa each base quantity has its SI unit base quantity kasta wuxuu leeyahay halbeegiisa caalamiga leeyahay SI unit ayuu leeyahay SI unit waa sheegna Soomaa waa system of international unit waa halbeeg caalami waa waxa la halbeeg caalami ayuu leeyahay ee base quantity kasta marka hadda warka kooban waxa waa waxa leenahay base quantities ka halbeegyada lagu cabiro waxa lagu magacaabaa base units ayaa lagu magacaabaa waxa lagu magacaabaa base units ayaa lagu magacaabaa okay waxa leenahay marka table kan soo socdo 1.1 showis wuxuu ku tusayaa 7 base quantities todobaad haddii aasaasiga ah their SI units halbeegyada caalamiga ay leeyihiin and their symbols iyo halbeegyadaas sumadahooda marka table kan ku tusayo waa u jeedaa todobaadii hadda asoo barano base quantities ka aha length iyo mass iyo time electric current intensity of light temperature amount of substance kulligood marka sumadahooda halbeegga caalamiga mid walba lagu cabiro iyo calaamadiisa okay length ka oo kale halbeegisa caalamiga waa meter ee symbol ka meterka waa m mass ka halbeegga caalamiga lagu cabiro waxa waa kilogram halbeeg ee waxa la sumadiisa waa kg time ka halbeegga caalamiga lagu cabiro waa second ee waxa la soo gaabiyaa s electric current maayada halbeegga lagu cabiro waa amper waxa la soo gaabiyaa a intensity of light halbeegga lagu cabiro waa candle waxa la soo gaabiyaa cd temperature ka halbeegga caalamiga lagu cabiro waa kelvin si unit kiisa waxa la soo gaabiyaa k amount of substance in halbeegga lagu cabiro waa mole waxa la soo gaabiyaa mol ayaa la soo gaabiyaa marka sidaa daraadeed waxa meesha ka fahmayna dhammaan base quantities ka oo idil todobaad xabo waxay leeyihiin mid walba halbeeg caalami ah waxaan marka inaad kor ka aqoonsanid mid walba halbeeg caalamiga uu leeyahay inaad fahanno marka insha Allah intaan waxaan u maleynayaa inaad isla fahanno waxaan u gudbeynaa marka wax la yiraahdo derived units waa maxay
derived units waxa waa halbeega lagu cabiro derived quantities all derived quantities halbeegooda waxa lagu magacaaba derived units lagu magacaaba wuxuu leeyahay fiiri the units used halbeegada loo isticmaalo to measure in lagu cabiro derived quantities xadiid la soo dhandhiriyay ayaa arcolad waxa lagu magacaaba derived units ayaa lagu magacaaba okay derived units are defined in terms of base unit derived units markay la qeexayo waxa laga qeexaa base units ahaan ayaa loo qeexaa in terms of base unit ayaa loo qeexaa asalkooda derived quantities waxay ka imaadeen base quantities ay ka imaadeen maadaama base quantities ay ka imaadeen halbeegyadoodana waxa laga qeexaa base units ka laga qeexaa ana obtained waxa lagu helaa marka by multiplying or dividing ayadoo la isku dhufanayo ama la isku qaybinayo one or more base unit laba ama wax hal ama wax ka badan event oo base units ah ayaa la isku dhufanaa ama la isku qaybinaa which each other mid midka kale loo qaybinaa kadibna ustaad the unit intaas marka waxa ka soo baxayo derived unit kaya ka soo baxay tusaale ahaan hadda speed ka oo kale halbeegiisa waxa waa meter per second meter waxa laga keenay waa length ga waa second waa time ka waa marka meter iyo second oo laba base unit ayaa isku qaybinay waxa ka soo baxay derived unit ayaa meesha ka soo baxay marka sida daraadeed base waxa la derived units ka ayaga waxa laga helaa base unit ka ayaa laga dhaxeelaa goorma waa marka la isku dhufto ama la isku qaybiyo hal ama wax ka badan oo base unit ah marka la isku qaybiyo What are the unit of area tusaale ahaan halbeega badka waa meter square waa and the unit of volume halbeega mugan maxaa waa meter cubic waa are based on maxaa lagu dabaqay waa the unit of length halbeega dhirka lagu dabaqay which is meter or meter ah this hadaba the unit of the length this hadaba the unit of the length halbeega dhirka is the base unit waa base unit while the unit of area halbeega area and volume imugu maxay noqonayaan derived units halbeega la soo dhandhiray noqonayaan macna fiiri area halbeegis waa meter square volume halbeegis waa meter cubic labada halbeegba waxay ku saleysan yihiin halbeega dhirka ay ku saleysan yihiin oo meter ah sidaa daraadeed length ga halbeegis wuxuu noqonayaa base unit maadaama base quantity u yahay halka unit of area iyo unit of volume na ay noqonayaan derived units ay noqonayaan Okay, speed is defined as speed ko kala tusaale waxaa laga qeexaa as distance covered in unit time. Fogaanta la jaray halka waqti. Unit time fogaanta la jaray. Therefore, si kastaba ha ahaatee, it is unit. Halbeegiisu waxa waa meter per second. Sida hadda tusaale hore aan ka bixinay, waa meter waxaa laga keenay length, sec time kana waxaa laga keenay second waxaa laga keenay time ka laga keenay. Marka labadaas la isku qaybiyo waxaa ka soo baxay meter per second ka soo baxay. Sida daraadeed, marka speed ku halbeegiisu waa derived unit waa. Derived from length and time waxa laga soo dhandhiriyay dhir iyo waqti ayaa laga soo dhandhiriyay sidaa daraadeed meesha marka muhiimadda ugu weyn waxa waa inaan fahanno derived units maxaa jira derived units waa halbeegyada lagu cabiro derived quantities intee laga keenaa base units ka ayaa laga soo dhaxsaaraa goorma waa marka la isku dhufto ama la isku qaybiyo laba ama wax ka badan tusaale marka area oo kale halbeegyada waxa waa meter square intee laga keenay length ayaa laga keenay mafanti ayaa volume halbeegis waxa waa meter cubic intee laga keenay length ayaa laga keenay sida daraadeed dhirka halbeegiisu waa base unit meterka meter square-ka oo area-da uu leeyahay waxa waa derived unit waa marka intaas waxaan u maleynayaa inaan isla fahannay halkan ayaa ku soo gabagabeynaya casharka koobnaa ee ardayda aan ugu talagalay inta aan soo gabagabeynin inta waxaan noo qoran table oo derived units-ka iyo calaamadahooda qaar ka mid ah marka waa ujeeda table-kaas speed-ka oo kale halbeegiisa caalamiga waa meter per second acceleration halbeegiisa caalamiga waxa waaye meter per second square volume halbeegiisa caalamiga waxa waaye cubic meter cubic force halbeega caalamiga uu leeyahay waxa waa newton waa xoogga waa haye pressure ka halbeega caalamiga uu leeyahay waa pascal density ka halbeega caalamiga uu leeyahay waa kilogram per meter cubic charge ka halbeega caalamiga uu leeyahay waa coulomb marka speed ka xawaaraha halbeegiisa waa meter per second sidoo kale acceleration oo karaarka halbeegiisa waa meter per second square volume halbeegiisa waxa waa meter cubic oo mugga ah force xoog halbeegis waa newton pressure ka ama cadaadiska halbeegis waa pascal density halbeegis cufnaantu hawa waa kilogram per meter cubic halbeega caalamiga uu leeyahay SI units ka kalena charge ka halbeegis caalamiga waa coulomb marka intaas waxaan umaleynayaa inaan isla fahannay insha Allah halkan ayaa ku soo gabagabeynaya casharka gaabnaa ee ardayda nagu talgalay inaan u soo bandhigo waxaan rajaynayaa insha Allah in wax badan laga fahmay inta aan ku kulmi doono casharkan iyo casharkii la midka ah inoo soo socdo waxaan idinka tagayaa sida ay nabadgelyo fadlan haddii aad channel-ka cusub tahay ha ka tagin adoo subscribe gareynin share gareynin like na saarin commentina aanan ka bixin insha Allah